dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacda ka horeysay wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaqti faftiran dhegta kuugu shubaya ka dhageyso hiiraan weyn dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno wehelkaaga ka dhigo radio hiiraan weyn waxaan aksin dhageysiyaal lamaantiin ku soo dhawaada qodobada wararka raadiya hiiraween saakayna waxa ugu dooroon midug oo joojisay dagaal beeladii ka soconayay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug dowladda Talyaaniga oo faafayn ka bixisay sababtay mar kale u joojisay dalku galka baasaboorka Soomaaliga madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ganacsada Soomaaliyeed ugu baaqay fursad siinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankooda aaminaya dawladda Soomaaliya oo wax ka beddel ku sameynaysa mushaaraadka shaqaalaha dawladda wararka ka baxsan Soomaaliya nasaaka waxa ugu dooroon khilaafka diblomaasiyadeed ee dalalka Kanada iyo India ee cirku isku shareereeyay xilli dib lix diblomaasiyadeed shaqada laga eryay soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka la subax wanaagsan ismaqal wanaagsan dhigisyaal intaad soo maqashay ayaa ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena subax ee saakay waa 4 taariikhdan waa 16ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2024 markan dhageysiyaal ku soo dhawaada qodobada iyo waliba qaar kale oo faahfaahsan waxaan saaka idin warrami doonaa Yasiin Cali Axmed aynu ku bilaawno dhageysiyaal sida hordhaca warkaad ku soo maqasheen maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay in la joojiyo dagaal ahli ah oo ka soconaya qayb ka tirsan gobolka Galgaduud ee Galmudug xilli kooxda Al-Shabaab lagu eedeeyay horinta colaadaasi faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Bariire Xamed waxaa maalmina soo dhaafay dagaal ahli ah oo ku dhaxmaraya laba bilo oo walaalo ah deegaan hoostaga degmada Cadeed ee gobolka Galmudug ee maamulka Galmudug kaasi oo maalmina soo dhaafay si weyn ugu socday deegaanadaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug ayaa ku baxay dagaalkaasi inay kala badbaadiyaan labada beel ee halkaas ku dagaalamaya ciidamada dowladda waxay sheegeen dagaalka inay hoynayaan kooxda Al-Shabaab idaalna ay ka riixayaan inay isku dirayaan بلاهم ولا لا يا رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله قلبت وحن كسوغان نحي ديغان كود حيا لاسبور يو بتالي هل كاسو مليشي بلاد بلاد اي محوا اسكور فردين كون محوا سمين ايين دباتوين ديغان كي كسمين ايان براغا كقوديتان يو دباتو اي كسمين ايين الحمد لله ما انتو اوا نصف تقر شيء انان كرففنو ميليه اي اسكور فردين هدي الهي رهدنا barina waxaan dhaqaaqayna insha Allah in aan dhibaatooyinka deegaanka ay ku sameeyeen aan talaabo ka qaadno cid kasta oo falka geysatayna aan muxuu ahaa talaabo ka qaadna hadii Ilaahay yiraado deegaankan dadku wuxuu ku anfacaa amase ku wada noolaan karaan in ay si nabad ah ku wada daaqaan in deegaameyn iyo muxuu ahaa dhibaato lagu sameeyo deegaanka iyo dhirjarid lagu sameeyo midnaba mid aan dul qaadanayna maahan haddii la hayiraadana tilaba sharci ayaa maaragtay ka qaadi doonaan hay'adaha amniga ayagaana u xilsaari doonaa in ay cid kasta oo dhibaato ku sameeyay deegaanka ay tilaba ka qaadaan maanta kadibna in aan saan loogu soo lugo ama la ciidamo iyo masuuliyiin ay soo aadaan dambe uma dulqaadan doono cid kasta oo ka sameeyay deegaankan dhibaato ka sameeysana waxa weey shakhsiyan ayaa ula beegsanayna haddii aan la idmo falka uu sameeyay in asagu uu mas'uuliyadiisa qaado asagu uu u xirmo asagu uu qaado wax dhib dhib kasto ka yimaada meeshaas ayaan kula xisaabtamaynaa dhammaan dadka deegaanka degan waxaan u sheegaynaa si nabada in lagu wada noolaado si nabada dadka daaqa xoolaha inay ku wada daaqaan si nabadana dadku ay isugu gudbaan ee aysan noqonin
عيد معناها عيد كله ديجان كامس عيد كل باتين كرتا أما بنا كسمين كرتا يسجرين بناها خوري أيه وحلو قارد ولد كه قارتي وان كه قارت عيد أبا هم بنا نسميسو وإن أي سوق هذا تاور قط رقصد أه أي لوجو فصحى يو مركي الله بيو ماشى عيد بناها كسميسان يسو محمد بررو مع سنيه وزيرك وزارة المالية حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية بيحي إيمان عيكي وهنا وزيرك شقادة يارمها بلشدة الصومالية محمد علم إبراهيم أي شيء قدو ميكولن كديبو هاوين تسياسة دا كجانكو عن مشاراتك إيداريالك شقالها رايدك الدولية الفدرالية الصومالية شركان وانتي وسعون يدي رد اللغو ساري سيدي اللي اسكوا فجيل ها هنانك مشاركة شقالها الدولية يدو اللغو قيمين يوهير كالدرجة دا قوناد إيقوفك شقالها قدقا شركان أولبا هيركاكو منا هير فرسامي هير سياسدهد أيالا فيليا إني سو ساران سياسد لولنية هاي اللغو سلين دونو هنانكا قود إي درجة دا قوناد دي مشاراتك شقالها دولد سوماليا قولان كان وحاكا قيب غالي وزارة دا ماليا دا وزارة دا شقاد ياريمها بلشدا حفيز كريز الوزارها قدقا شقالها رايدكا ee xubnaha matalaya bankiga adduunka iyo hay'adda lagu magacaabo IOM. Dhinaca kale hadii aan weygno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsada Soomaaliyeed ugu baaqay fursad siinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankooda aaminay. Faafaynta warkan waxa ay igay Muuse Cali Xiroo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xaafadda casriga ah ee xeebta Luulka taasoo ay magaalada Muqdisho ku hirgelinayaan ganacsada Soomaaliyeed. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay in hirgelinta mashruucani uu tusaale u yahay soo kabashada dalka isla markaana uu wajiyo cusub u yeelayo dowladnimada soomaaliyeed isagoo faray dhammaan hay'adaha dowladda in ay ku garab istaagaan ganacsatada soomaaliyeed sidii ugu guuleysan lahaayeen mashruucani ma dhulkoo dhan muu tagayaa nina dhagax u tuuray yacni waxaan macnaha leh inaan maalin walba aan u dhimanna oo aan dhiig u daadinna oo aakhira beel ah welibo وكرامة بلا أنا ولال كيسنك الدنيا الدنيا أنا شرف ما استأخرنا وابا وابا دمبيلا وانك إلهي يرنك قف مسلم وركع أود إلهي نار تقليا نار تقليا بس معنا وقوار يا لي ونار تقولي ما تسمع ما ليه دحين لها فرصة عن هاي سنة ما أنت فرصة ده سعدين نقد ضيع عنده وحاط هالك على غد وجهك بده شركة ده يكمبني جان يحولها هدي فشل مية هدي فشلات oo ay mashruuca ay u yimideen ay xoolaha ay keenan in meesha ka dhaqan galiyaan ay ka dhaqan gali waayaan al asab iyo marina beach iyo bulsha bank iyo maad u maleeynaa kaliya waxooga xoolaha inay waayeen maya meesha hadii xoolo ku waayaan oo ka soconayaan baray xoolo kale yeelanayaan laakiin waa maxay albaabkii horumarka wixii aan lahayn aan iibina dadka dalka muuqaalkiisa iyo wajigiisa qurxoon albaabkii horumarka albaabkii sharafta iyo karaamada الباب كي دب أسوا هنقشدة سوماليا أي سو أودي نيك كش قينا يا إن أو كان بني جان يهوشان يو أو تعتبر كان مسؤول كأي أوجي ذيك قبل وعي دي وريات بعد بدرن تاي ماذا يلي كرت إيه وعي الباب كي فرصة يا الباب كي رجدة يا سو أودي قفقس ما نلقى أقولان أيو ما نلقى أقولان أيو لما نهي أذاه دولدة مسؤولية عط أيا كسارا مشروع نول بوحة وكلية هاي غيبت أوجا آدم ضبط أيا شقي سنة أيا شقي قبل سنة قرب كل قبلها على القصي صور دكا نقول كي ويا لا أقانتي واكين واتر لا محان غد حنا كائن محان كل هذا يلا إلى عليا بنان نكسع الله إنه تسكي ما ذو حرب بس كان أنا أقدمي هذا ماذا أنا وكيلك أطلق مجال هذا أنا محان كل هذا بوليس الصومالي دي أمني مسؤول كأه أنا وزارة المالية عشرة إلى لين تيدي هاي كأه قوات هاي وريها هديهن على لنا وحصودا هديهن كل حدد كان إيجي واجب كتها إنا كيانان هدي كينو وايان أما هدي عشر لقولها هاي لقولها هذا أما حقوقها لقوليها هدي كينو وايان إيجي دم بإيليه واي حقارين أذيك أمرك ماشا هذا جحجح لا سوء استاف دم بيقول عبتو ذات قريو هاي سالة وحب مكتبه هاي سالة موسى علي ومحسن يحيى وفافاين تور كاسين اللي سعوسيني الدولة تلياني جوا حي فافاي سي سبب تاي وجود سيد الكوغل كي باسبور كصوماليا اي كوب حجرين فافاين تور كان وحاسو جيدني يا مصطفى علي عدو
dowladda talyaaniga ayaa faahfaahisay sababtay u joojisay dalku galkii lagu bixin jiray baasaboorka soomaaliga kaasoo ay dhowaan safaaradda talyaaniga ee magaalada muqdisho joojisay safiirka talyaaniga warbaahinta kula hadlay magaalada rooma ayaana waxa uu sheegay in ay markaasi sababtay u joojiyeen ay tahay soo jeedina kala duwan waxa uu sidoo kale uu sheegay in hakinta la xiriira farsamo dhanka maamulka ah ina wasaaradda arrimaha dibadda talyaaniga ee hadda si toos ah ugu howlan tahay oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xalin doonto dowladda talyaaniga ayaana bisha sebteembar joojisay dalku galka ee la siin jiray muwaadiniinta soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan qaaradda yurub safaaradda talyaaniga ee magaalada muqdisho ayaana qoraal ay markaasi ku daabacday barteeda x ee twitter waxay ku sheegtay in safaaradda magaalada nairobi ay joojisay soo saarista fiisayaasha ay soo dalbanayaan dadka baasaboorka soomaaliga haystaan qoraalka safaaradda laguma sheegin sababta loo joojiyey in fiisaha talyaaniga iyo qaaradda yurub markaasi laga mamnuuco bishii julaay ee sanadkan midowda yurub ayaa soo jeedin laadkeeyo dalku galka la siinayo dadka haysta baasaboorka soomaaliga ujeedada tallaabooyinkan ayaana lagu sheegay in soomaaliya culays lagu saarayo in dib loogu soo celiyo dadka aanan wadada saxdeen ku galaya dalalka yurub golow wuxuu u baahan yahay baa lagu yiri warbixintan in uu ansixiyo soo jeedinta ka hor intaanan markaasi lasoo bandhigin qorshahan soo jeedinta guddiga midowda yurub ayaana waxaa ka mid ah in la adkeeyo tallaabooyinka dalku galka lagu siinayo muwaadiniinta soomaaliyeed safiirka talyaaniga u fadhiya soomaaliya ayaa sharaxay halka uu dalkiisa uu ka taagan yahay waxaana uu sheegay in talyaanigu uu yahay waddan soomaaliya walaalaa xiriir firfircoonna uu kala dhexeeyo safiirka ayaana sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu safar uu ku tago maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland waxaana uu sidoo kale uu sheegay in siyaasadda iyo go-aanada ay dowladda talyaaniga ugu dambeynayso dowladda federaalka waxa uu carabka uu ku adkeeyey in talyaaniga uu ku cudur dhaaranayo inuusan doonaynin inuu farageliyo arrimaha siyaasadda soomaaliya taasi beddelkeedana ay xoogga ay saarayaan dhanka horumarinta sida tababarka shaqaalaha rayidka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale tababarka ciidamada safiirka oo markaasi wariyayaasha ay weydiiyeen xiriirka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeyo soomaaliya etoobiya ayaana waxa uu sheegay in arrintaasi wax lagu xumaado ay tahay sidoo kalena ay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn wax loo baahan yahay ayna meesha ka dhacdo waxaana uu sidoo kale uu sheegay in etoobiya looga baahan yahay inay ilaaliso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee soomaaliya yuusuf cadcaddu uu mahadsan yahay warka subaxnimo ee hiiraawoon ee aad dhegeystayaal maqlaysaan intaa waa qodobadii gudaha markana dibadda dowladda kanada iyo sidoo kale hindiya khilaafkooda ayaa maraya markan meel adag xilli maalin kahor lix diblomaan si uu ku jiro sargaal uu heerkiisu sarreeyo la eriyey kuwaas oo lala xiriirinayo dilka hogaamiye ka tirsanaa kooxda goonugoosadka ee bulshada singaha lagu magacaabo ee dalka hindiya kaas oo lagu dhex khaarajiyo gudaha waddanka kanada bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kanada Justin ayaa lagu sheegay in dowladdiisu ay hayso caddeymo cad oo adag oo weliba muujinaya wakiilada dowladda Hindiya ayay markaasi ku howlnaayeen isla markaana weli wadan howlo khatar weyn ku ah nabadgelyada dadweynaha goorsiyo raisi oo shalay ahayd Hindiya oo ka jawaabaysa tallaabooyinka kanada ayaa iyaduna si ay gudashaa ku amartay in dalkeeda laga ceyriyo lix diblomaasi oo kanadiyaan ah oo ku jiro sargaal darajadiisu ay sarreyso Hindiya waxaa kaloo ay sheegtay inay u yeerayso danjiraha Kanada muranka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaana u muuqanaya mid hadda heerkiisu sii sarreeyo wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kanada Justin sanadkii hore shaaciyey in dowladdiisu ay markaasi hayso caddeymo muujinaya in saraakiil ka tirsan mukhaabaraadka Hindiya ay ka dambeeyeen dilkii Kanada lagu geystay hogaamiyihii bulshada Singaha nin lagu magacaabi jiray Hardeep Singh Nijjar Hindiya waxaa in muddo ah baa diidaneed eedeymaha Kanada iyadoo ku eedeynaysay ra-iisul wasaaraha dalkaas nin markaasi ajendayaal siyaasadeed ka leh dowladda Hindiya warkii subaxnimo ee hiiraawen ee dhegeystayaal saak intaa ku dhan cidii uu sheegan waxay dib ugu heli karaan hiiraawen.net ama .com dhammaantiin ood ku maasantiin dhegeysiga ee la jaanqaadka warkana dib ayaan isku maqli doonaa inta ka horeysa waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegeysa idaacadda hiiraawen haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiraawen.com ama hiraawen
dotnet radio hirawen wa ida adda ila alaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraweyn ee magaalada Baradweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiraweyn.net ama hiraweyn.com.